وفديق عن أي هجاميني سنة ترتوائر أحمد علمي وكميدها أقل كسرية دولة الصومالية يا سو قاري مقالة دلو سمرة بي عاصمة دقل مدوك وحاكو سوروية قرون كديارة ده مسؤولين كتر سندورة قبلات قل مدوك يبلش ده قيبه إذا كل الدول مناسبة كوبان ولغو قبتا ده قرون كايا وحا وقورين كهالي وسير كحجينك وسارة تمرت قيرات قل مدوك محمد نور ديني عثمان عبد الله قور وكميدها أبوانين الصومالية waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida reer dhus marada ay loo soo dhaweeyeen oo aan u kara harin urradii bulshada iyo masuuliyiintii heer state wafdigan ballaaran oo hoggaaminaysa senatarada jawaahir axmed cilmi waxa reer dhus marada ama reer galmudug maanta farxad u ah inuu wafdigan uu qayb ka yahay gudoomiyaha xoogga wadaninta soomaaliyeed oo ah markii uu horeeyay oo galmudug yimaado waxaan rajaynaynaa xigmadiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo waxa aqoontu leeyahay maanta reer dhus marada inay kala hadli doonaan aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo degno magaalada dhus mareeb garoonka ugaasnuur nala ku soo dhaweeyo waa ku faraxsanahay amniga iyo nabadda iyo rajada iyo dowladnimada maanta ka jirta aad ayaan ugu faraxsanahay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo nabad iyo caano iyo caafimaad iyo xafis ayaan rajaynaynaa sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay wafdigana qayb ka ahaa gudoomiyaha xoogaga wadaniyiinta soomaaliyeed yuusuf diiriye maxamuud duwan ee galmudug ee halkan ugu soo dhaweeyey wafdiganaga ay hogaaminayso senator jawaahir axmed cilmi waxaan ugu mahadcelinaynaa muddadii dheerayd ay qoraxda taagnaayeen iyo sugitaankii dheeraa ay nasu hayeen runtii aad iyo aad baan maartay u mahadcelinaynaa iyo soo dhaweynta qiimaha leh aad na soo dhaweyseen waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay yacnii dabaysha iyo guusha martay galmudug oo runtii ka muuqato markaad airborkeedii soo istaagtid bay ka bilaawdiin ammaanka meesha ka jira bulshada isku duuban iyo nicawda u baxaysa galmudug runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo ugu dambeyn senator jawaahir axmed cilmi ayaa munaasabadda ka hadashay waxayna u mahadcelisay bulshada kusoo dhaweeyay goobta waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay sida horeba ay u sheegeen walaalahaygii ila socday sida qiimaha iyo sharafta leh walaaltinimada iyo muxuu ahaa ay ku dheehan tahay ee aad noo soo dhaweyseen soo dhaweynka bacdi annaga waxa waaye sida hore leen kugu sheegay waxaan nahay xubno mas-uuliyiin ah oo qaybaha kala duwana bulshada iskugu jira waxaan u soconnaa inaan maxay yeele ka qayb qaadanno howlaha galmudug ka socda magaalo madaxda dhus mareeb haddii ilaahay yidhaahdo hadalkannaga iyo khudbada iyo wixii aan ku soconnay dib baan ka dhiganaynaa laakiin hadda waxaan rabnaa inaan ku ekayno soo dhaweynta haddii ilaahay yidhaahdo inaan inkaga mahadcelino aad iyo aad baa u mahadsan tihiin maqsuud cabdullaahi maxamed star tv dhus mareeb